isguduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka awdal doctor mustafa muumin muuse oo maanta warfidyeenada kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda covid-19 ee gobolka awdal halka ay marayso iyo welibana sidoo kale tallaalka xanuunkaasi oo socda doctor mustafa muumin muuse oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay haddaan xog kooban iniga siiyo laga soo bilaabo january to september oo maanta aynu joogno bilihii ugu dambeeyey ka gobol ahaan waxa laga baaray 4,037 qof ayaa laga baaray guud ahaan xanuunka COVID-19 oo aynu haysano agabkiisii lagu ogaanayay qofka dhiiggiisa ku jiro xanuunkaasi. Baaritaanka kabacdi waxaa positif noqday oo la oran karaa dadkaasi xanuunka jirkooga laga helay 349 qof ayaa laga helay jirkooga oo positif noqday. Dadkaasi waxay isugu jireen qaybo kala duwan. Qaybahaas oo ay ka mid ahaayeen dad taraafala oo runtii intay yimaadeen iyagu tagayay, dad ka yimiday dalalka jaarka aynu nahay iyo dibaddaba, sidoo kale dadkeenii deganaa ee deegaanka ahaa gobol ahaan degmaday dooniba ha deganaadaane ayaa ku jiray dadkaasi. Xagga kale markaan ka eegno, dadkaasi waxay isugu jireen waayeel iyo dhalinyaro. Runtii ilaa iminka intaan hayno xogtayada ee na soo gaadhay, dad ilaa 4 qof ayaa u geeriyooday xanuunkaasi oo aan ognahay anagu ka xog ahaan. Laakiin dhibta keliya aan isleenahay maanta ka wasaarad ahaan aan sheeganayna in bulshada u gudbinayna waxay tahay ilaa iminka xanuunkii dadka uu ku jiro jirkooga ee la baaray maahine dad ka badan baa gobolka uu hayaa xanuunkaasi oo calaamado kala duwan dartood lagu ogaaday. Marka waxaan bulshada ugu baaqaynaa, maadaama maanta aynu haysano goobihii dadkaasi lagaga ogaan lahaa xanuunkaasi, oo qofku ku niyad samayn lahaa oo xitaa isku ilaalin lahaa hadduu xanuunkaasi jirkiisa laga helo, waan haysanaa agabkii. Sidoo kale waxaan haysanaa goobihii lagu baxnaaninayay, shaqaale weynihii ka shaqaynaya hawshaasi daryeelaya dadka, oksijiintii oo markii hore caqabad inagu ahayd maanta alxamdulilah gobolkeena waa laga helayaa oo way taallaa. Annaga waxaa noo muhiima bulshadeenu inay caafimaad hesho. Sidoo kale waxaa jira allahu mustacaani, maadaama roobab ay jireen, waxaa jira xaalado shubabiyooda, taasina waxaa keenaya dadkeenu marku roobku da-o ee dooxii uu maro waxay imanaysaa in dadkii dooxyadii ay ka cabaan isagoo biyihii ayna nadiif ahayn, taasina caruurtii iyo waayeelba waxay ku sababtay in shubanbiyoodkaasi uu yimaado. Bulshadana waxaan ka wacyigelinaynaa inay biyo nadiifa ay cabaan oo goobaha qasabaduhu ay ka dhow yihiin ay u doontaan waqtiga roobabkana ay iska ilaaliyaan dooxyada iyo ceelasha inay ka cabaan. Waxaa intaa dheer, gobolka guud ahaan maanta waxaan ka bilownay oo ka dah furmi doona haddii la yiraahdo berrito leh COVID-19 vaccine ama tallaalkii COVID-19 phase-kiisii 4aad. Waxaad ogtihiin inaynu Jamhuuriyadda Soomaaliland kala mid nahay, taasina waa ta aan isleenahay dhibaato fara badan oo iyada laftirkeegu inagu soo waajahnayd qayb buu ka noqday tallaalkaasi in ka hortagi uu kor u qaado. Alxamdulilah, ilaa iminka dadka xanuunka tallaalkaas xanuunka COVID-19 qaatay ma hayno xog ah dad dhibaato u gaarsiiyey tallaalkaasi oo ku mutaystay dhib tallaalka COVID-19. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Borama. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamed, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees. Nasiib wanaagsan. Hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys tayo wa telesom